caasimada Soomaaliland Hargeysa ayaa saaka hirti waa berigi loo dareeray sidii looga qayb qaadan lahaa ololaha nadiifinta qashinka magaalada. gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo howlwadanada gobolka ayaa si weyn uga qayb qaadanayay ololaha lagu nadiifinayo xashiishka caasimada Soomaaliland Hargeysa, iyadoo maamulka gobolku kormeer ay ku sameeyeen guud ahaanba degmooyinka caasimada Soomaaliland Hargeysa. gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayar ayaa shacabka ku nool caasimada Soomaaliland Hargeysa si weyn ugu booriyay ka qayb qaadashada ololaha nadiifinta caasimada. markii xigta shacabka oo dhan waa mahadcelinayna sida ay u soo kaceen ciidanka qaranka si fiican loo shaqeynayaan. halkani waa ay dhulkii qarankeena halbowlaha oo ay hadda shaqada iskaashatada xareed ay ka wado. waxaan leenahay guuleysta shirkadaha waxaan ku qiimeyn doonaa sida mid walba ay u dadaasho ama isgarowga toonbas haato. xogayaha gobolka Maroodijeex mudane Xamse Ciise ayaa dhammaanba ku hambaliyay shacabka ku nool caasimada uga qayb qaateen ololaha lagu nadiifinayo guud ahaanba degmooyinka caasimada. waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadka gobolka Maroodijeex degan oo runtii saaka hawl fiican oo muddo ka qabtay hawshii lagu baaqay oo runtii aan leenahay si fiican bay u qabsantay dadka gobolka Maroodijeex degmo shacab waxaan leenahay aad baan hambalyo